كاتو لسه تقالي جامد بتاعت شفتين دمعت ما تقالي بشكل عشان الرسمي انشو انشو حساس كرين وحويل وحاس كسور ريسي برتك كاتو بانا كاتو انشو وحاس وحضو فعاد تلحي مكان يتوصل مكان تحوهر انشو وحويل كلها كلها كده الحاسة بس ما تقول شكل بها الريتش انشو وحاسين اب سبعة وقموهر الفرصة بحيوة كان لكن انشو وحاسين waxaan rabaa inaan mid cusub sameysto ma waxaan u baabiinaya adigu markaa soo dhigasaa asxaabta saas kugu dhahaya halkan waxaad ku qoraysaa channelkaaga magaciisa anigu kay waxaan ku qorayaa sakriyebe nigataa saak ba ku qoraa waxaad duntima ku qoran kartiin saas uma daasin halkaar ba shaqsi kalarka duntid ayaa dooransaa pinki casaan madow caleen waxaan oo dhan badan yahay blue aan wax asaanka waan jeclahay kalarka jeceshaba dooran kartaad markaas qoraalka hadda bedeli kartaad waa ka aada fiican iminka kan oo kale waakaas aada mashinda soma asxaabta markaad waad soo lidgaraysanaysiin waxaad taabsanaysiin meeshaayar waxaa ku dhahaysiin safe as meeshaare markaas halkaa taabsada markaas xadeysiin safe as video marka asxaabtaadu uu solid christmas waxaad ka eegisiin fotada meesha ku sawiraanta kusoo galan halkaa ka eega markaas halkaas ku jira so waa ka asxaabta halkaa ka eega.